agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda jamhuuriyadda Soomaaliya Fuad Cabdisalaam oo beryahanba safar shaqo ku maray magaalo xeebadeedka degmooyinka gobolka Sanaag sida Xiis, Maid, Laasusurad iyo Laasqoray ayaa deeq raashin oo xukuumadda Soomaaliya ugu talagashay dadka abaaruhu ay haleeleen ku wareejiyay maamulka degmada Laasqoray. agaasimaha ayaa markii uu gaaray degmada Laasqoray waxaa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay shacabiga iyo maamulka degmada Laasqoray. waxaana munaasabadii wareejinta deeqda raashinkaasi ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Laasqoray iyo guddiga abaaraha ee degmada Laasqoray oo dhankooda halkaasi uga mahad celiyay xukuumadda Soomaaliland ee deeqda soo gaadhsiisay. agaasimaha guud ee kalluumeysiga waxaan kala wareegnay 900 oo qoys oo daqiiq iyo sonkor waan kala wareegnay. waxaan galnay dadkii abaaraha waxaan aad u mahadcelinaynaa dowladdii usoo dhiibtay. marka hore waxaan salaamaynaa xukuumadda Soomaaliland dhammaan oo madaxweynaha horeeyo deeqdan degmada soo gaadhay. marka markii risaadar ay tahay kuwa koowaad ayaa degmada ka jiraan abaaro aad u badan ay soo gaadheen. aad baan mahadcelinaynaa madaxweynka, aad baan ugu mahadcelinaynaa, waxaan kaloo u mahadcelinaynaa ilaa waa maxal leh xukuumadda madaxweynaha aanhashaayo madaxweyne ku-xigeenka. halka kale waxaanu idinka codaynaynaa annagoo ah guddigii abaaraha oo weliba guddoomiyihii aan ahay guddiga, waxaan cadowna iyo cadaynaynaa oo aan ka cadaynaa halka kan meydiida galaynaa taasi kaa maaloo ah oo yimi oo loo keenay waawaasimaha aanushaaka iyo maamulka aanu ka guddoomay. agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Fuad Cabdisalaam oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday xilka iyo waajibaadka xukuumadda ka saaran taakulaynta shacabkeeda. waxaan ku wareejinaynaa maayarka iyo guddoomiyaha degmada Laasqoray raashin ku filan 900 oo qoys oo loogu talagalay gurmadka abaaraha oo ka socda xukuumadda Soomaaliland. raashinkan sidaad ogtihiin waddanku wuxuu ku jiray xaalad abaareed baa waddanka ka dhacday. xukuumadduna waxay ku dadaalaysaa in ay dhammaan gaarsiiso deegaamada dalka oo dhan raashin gurmad ah oo loogu talagalay dadka marka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. marka maanta halkan aan joogno waxaan ku guddoonsiinaynaa guddoomiyaha degmada Laasqoray raashinka ku filan 900 qoys oo xukuumadda ka socda. waxaan u mahadcelinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici oo runtii intii hawshan aan ku jirnay raashinkan iyo ujeedadii degmada Laasqoray aan joogay si toos ah ila soo xiriiray, si toos ah arrinkan ula socday. aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxweyne ku-xigeenka. raashinkana waxaan insha allah guddoomiyuhu gaarsiin doonaa tuulooyinka hoos imaada iyo dadka degmada Laasqoray. agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka badda oo muddo 7 ku sugnaa magaalo xeebeedka degmada Laasqoray ayaa muddadii halkaasi joogay waxa uu si weyn ugu kuurgalay xaaladda kalluumeysatada iyo warshadaha magaalada Laasqoray. waa maxamuud maxamed xasan saraaf, warbaahinta qaranka Soomaaliland, ergabo.